nabad dadkiina daawanaya oo halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Nairobi Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibrahim Jimuni. Maalinku waa sabti taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 2 bisha Oktoobar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyay 24 saac la soo gudbay naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida. Waxaa soo gudoon ra'iisul wasaare Roble oo amray dadgelinta doorashada kuraasta waqooyi, madaxweynaha Puntland oo magacaabis sameeyay, ciidamada Ahlu Sunna oo la wareegay deegaanka Eeldheere, Sheikh Shaakir oo ka hadlay sababta ay u qabsadeen Guraceel. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawado uu haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, la garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada, bejkeena Facebook, follow iyo like ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay, booliska Soomaaliland oo sheegay in dadka ka soo jeeda Soomaaliya ay tarxiilayaan. Soomaaliland ayaa sheegtay in ay ahayn Soomaali, isla markaana dadka ka soo jeeda Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaan iyo ajaanibta kale. Taliyaha booliska ee gobolka Sool ee Laascaanood ayaa warbaahinta la hadlay. Dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya waa ajaanib, waxayna noola mid yihiin Itoobiya oo kale. Waana ka saarayna Laascaanood, annaga Soomaali ma nihin, waxba nagama gelin, ayuu yiri taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Sool. Ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood. Waxa ay ku soo qabqabteen dadweyne fara badan oo rayid ah. Dadka howlgalkan lagu soo qabqabtay ayaa waxay ahaayeen dad ka soo jeeda gobollada Koonfurta iyo Bartamaha dalka Soomaaliya, iyagoo ahaa ganacsato. Maamulka Soomaaliland ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan dadkan, iyagoo qaar ka mid ahna la sii daayay markii su'aalo la weydiiyey kadib. ciidamada Ahlu Sunna oo la wareegay deegaanka Eeldheere. Ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa si buuxda loo wareegay gacan ku haynta deegaanka Eeldheere ee caasimada Duusamareeb, qiyaasi u jira 30 kiiloomitir. ciidamadii booliska Soomaaliya ee ka amar qaadanayay maamulka Galmudug ayaa halkaasi isaga baxay. ciidankan ayaa fariisimo waxa ay ka sameysteen saldhigga ciidamada iyo xaruntii maamulka deegaanka Eeldheere, waxayna sheegeen inay sii socon doonaan. deegaanadan ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo ammaanka caasimada Galmudug ee Duusamareeb, balse waxaa ku sii fidaya ururka Ahlu Sunna oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigayay degmooyin iyo deegaano muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug. dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo magacaabis sameeyey, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta guddi u magacaabay dardargelinta iyo ka soo talabixinta amniga magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kana caasimada Garowe. magacaabidda guddiga, Jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed guddoomiye, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole xubin, Cabdirasaaq Ciise Xuseen xubin. madaxweynaha ayaa faray dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland inay guddiga kala shaqeeyaan howlaha loo xil saaray, una fududeeyaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo. guddigan ayaa samayn doona qiimeyn iyo weliba ka soo talo bixin hannaanka amniga lagu sugayo sidii loo joojin lahaa muqaadaraadka, loona sii horumarin lahaa qorshayaasha amni ee dowliga ah. dhanka kale, ra'iisul wasaare Roble oo amray dardargelinta doorashada kuraasta waqooyi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland. waxayna ka wada hadleen dardargelinta ay ugu diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi. ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen in ay si guul ah ku soo dhammaato doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka ay dhankooda uga mahadceliyeen kaalintii wanaagsanayd ee ra'iisul wasaaruhu ka qaatay hawshaasi. ra'iisul wasaare Roble ayaa kala hadlay madaxdani in ay mar kale muujiyaan tanaasul iyo weliba dardargelin kuraasta golaha aqalka hoose. geesta kale, Sheikh Shaakir oo ka hadlay sababta ay u qabsadeen Guraceel, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu
ماشي ولد قال من الحال الشباب أي كسو ويرين أورك أهل السنة وحاونا شاقين وجيت كودو قوين أي وجوغان قبل لده حق القدود ويهاي لدقال لنكال الشباب وحاو كلاو شاقي إن أي تاقين يهين إن لهقا جيو وحيكا غلدن سدو شاقي مامولك قلمدوك وحاو سدو كلا شاقي إن مامولك قلمدوك أي سنكسو هرجيدين أو أي هين دادكي مدادة دار قعانتو كوهيي قبل لده قلقدود مامولك قلمدوك أي كوه دينيا إن دقال يهندا الشباب aysan u soo jeedin balse ay doonayaan dagaalka ahlu sunna guntii iyo gabagabadii 500 oo muhaajiriin ah oo lagu xiray Liibiya qoraal uu soo saaray agaasimaha hay'adda qaxootiga Norway ee dalka Liibiya Dexter Regwa ayaa ka warbixiyay xarig wadareedyo ka badan 500 oo muhaajiriin oo jamcihii lagu xiray magaalada caasimadda Tripoli waxaan ka naxay wararka sheegaya qabsashada dadka tirada badan ee muhaajiriinta ee Tripoli waxaan maqlaynaa in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo ay ku jireen haween iyo caruur la ururiyay si sharci darro ahna loogu xiray waxayna halis ugu jiraan xad gudub iyo in loola dhaqmo si aanan habooneyn ayuu yiri warbixin uu ka soo saaray Dekis Rogwa oo agaasimaha hay'adda qaxootiga Norway ee dalka Liibiya muhaajiriintan iyo qaxootiga ku sugan Liibiya gaar ahaan kuwa aanan haysan deganaanshiyaha sharciga ah ee dalkaasi ayaa inta badan halis ugu jira xabsi aanan loo meel dayan jirdil tacadiyada galmada iyo badda oo aad ugu badan xarumaha dadka lagu hayay Liibiya saaxiibada qiimiga badan guud ahaan waa inaga intaa warkii aad ka daawanayseen muqbaahiyaha caalamiga Nairib Somali TV warka waxaa aqrinaya anigoo Jumuni tan iyo warkaankii saxiga nabadgelyo.